أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع سبتهاي مع السند كسلوا هذا ورقة قلبنا مع أعلن سيدة ميديا وقلبنا قلبنا ما خميس أخذ أبو حساسية ينصر سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية عيدة ما أدو فربضاً أول لغو سودادي ودوين كمغدشي إسلام مركاسين إن مدى أهي حيري قبي أهام بإسكو سعود كددك يقاديدك مدحوينها وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو ayaa ciidamadii ugu badnaa taariikhda ku soo daadiyay wadooyinka Muqdisho asigoona damacsana kaliya in uu hal meel booqdo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa maanta laga dareemay dhaqaaq ciidan oo aad u xoogan kadib markii askar fara badan lagu soo daadiyay wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho wararka aan helnay ayaa sheegaya in halkaasii ujeedka ciidamada militaryga loo geeyay ay ahayd in magaalada Muqdisho oo xariga ka jaro madaxweynaha waqtiga ka dhacay xarun ay leedahay wasaarad kamid ah wasaaradda dawladda federaalka Soomaaliya wadooyinka la xiray ayaa waxaa kamid ahaa wadada weyn ee Makkah al-Mukarrama dadka qaar ayaa hadal haya in dhaqaaqyada ciidan ay bilaabeen ciidamada ay salka ku hayso xaaladaha siyaasadeed ee ka soo kordhay dalka walow aysan arintaasi ka hadlin dawladda federaalka Soomaaliya wararka qaar oo heshay warbaahinta ayaa dhinaca kale sheegaysa in ujeedka ciidamada loogu soo daadiyay wadada dheer ee kilometir 4 ay tahay in halkaasi uu booqday madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asigoona xariga ka jaray tayactir lagu sameeyay xarunta wasaaradda beeraha sidaa daraadeedna ciidanka loo geeyay halkaasi madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo in muddo ahay xaafadaha kamid ahay magaalada Muqdisho uusan soo aadin ayaa cabsi xoogan ka qaba in filla Soomaaliya lagu afgambiyo markii uu xaruntan soo booqanayay ayaa gabi ahaanba magaaladii oo dhameed la xiray sidoo kale dadka shacabka ah ee degan magaalada Muqdisho ayaa aad u hadal haya dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay maanta dareemeen waxaana baraha bulshada lagu baahiyay sawirro laga soo qaaday ciidamadaasi oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka arintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay wili cakiran tahay doorashada Soomaaliya waxaana xaaladda ay ka sii dartay markii uu Roble kala diray guddiga xalinta khilaafaadka madaxweynaha waqtiga ka dhacay Farmaajo iyo Roble khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu isku diyaarinayaa in uu awood militari kula wareego qof kasta oo kasoo horjeedo iyo magaalada Muqdisho dhinaca kale maxay ka wada hadleen xogeeyaha fulinta igad iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday urur goboleedka igad oo hogaaminaya xogeeyaha fulinta ee igad Dr. Gabeeyehu labadan mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqaynta igad iyo dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan arrimaha siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha ra'iisul wasaaraha ayaa soo dhaweeyay hirgelinta xarunta sare ee igad ee u adkaysiga aafooyinka iyo ilaalinta deegaanka oo igad ay Muqdisho ka furtay xaruntu waxay taageeri doontaa hirgelinta qorsheynta khataraha cimilada ee dalalka ku bahoobay igad dhinaca kale barakac xoogan oo ka socda magaalada Boosaaso kadib markii xalay ilaa saaka oo halkaasi dagaal ka dhacay dadkii ugu badnaa abid ayaa waxa ay wili ka barakacayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaasi oo maalintii saddexaad oo xiriir ah ay ku dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo kuwa taageersan agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF-ta waxaa magaalada Boosaaso iyo daafaheeda lagu arkayaa dad barakacaya kuwaasi oo gaadiid wata halka kuwa aan awoodin ay lugaynayaan si ay uga badbaadaan inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay waxaa fashilmay xabad joojintii ay shalay gelinkii dambe aqbaleen labada dhinac ee Puntland iyo BSF-ta iyada oo xalay xilli dambe oo dagaal culus halkaasi ka dhacay dadka barakacaya ayaa muujinaya walaac ku aadan in dagaalka uu sii xoogaysto waxaana jira in horay dad fara badan ay ugu barakaceen magaalada Boosaaso si kastaba ha ahaatee madaxweyne Dani ayaa dhankiisa la leeyahay waxa uu jibiyay xabad joojintii xalay dagaal xoogan ayuu ku qaaday xarunta BSF-ta laakiin waxa uu la kulmay difaac xoogan oo uusan horay weligiis ula kulmin xaaladda Boosaaso ayaa aad u cakiran fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya waxaa mar kale khilaaf xoogan soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Roble kadib markii uu maalin hore Roble xilkii ka qaaday guddiga khilaafaadka doorashooyinka dalka kuwaasi oo aad ugu dhowaa Farmaajo Fahad Yaasin sida aan xog culus ku helnay xilka qaadistii guddigaasi kadib Farmaajo Fahad Yaasin ayaa qorsho waaweyn u degay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xubnaha la eryay ayaa ahaa kuwa si aad ah ula shaqaynayay Farmaajo Fahad Yaasin waxayna damacsanaayeen in ay xalaaleeyaan kuraasta la boobay sidii ay horeyba ugu xalaaleeyeen dhagarqabe Yaasin Faray kursigiisii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka maadaama qabiilkiisa ama lafta uu ka soo jeedo kursigaasi uu boobay
farmaajiye fahad yaasin ayaa soo saaray warqad been abuur ah oo ku saabsan guddigii xilka laga qaaday in ay qaadaceen guddiyada maamul goboleedyada dalka taasi oo markii dambe been ku sheegeen guddiyada saxda ah ee maamul goboleedyada dalka fadeexad weyn ayayna ku noqotay filla soomaaliya maadaama ay been ka sheegeen maamul goboleedyada guddiyadooda ee doorashada wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in khilaafka farmaajiye Rooble uu sii xoogaystay kadib markii taliyaha ciidanka badda uu been abuur xoogan ka sheegay ra-iisul wasaare maxamed xuseen Rooble iyo wasiirka gaashaandhigga uu shalay warqad soo saaray si loo baaro dacwadda loo haysto Rooble xalay ayuuna Rooble ballansaday wasiirada in ay maanta ka shiraan xaaladda dalka waxaana laga yaabaa inuu Rooble xilka qaadis degdeg ahi sameeyo weerar celis xoogan ayaa laga filan karaa Rooble maadaama maanta uu ballansaday golaha wasiiradiisa si kastaba ha ahaatee xogta aan helna ayaa sheegaysa in taliyaha ciidanka badda uu gadaal ka riixayo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo sidoo kale wasiirkii shalay warqadda soo saaray ee ah wasiirka gaashaandhigga in uu gadaal ka riixayo madaxweynaha waqtigii ka dhacay fahad yaasiin in gebi ahaanba dacwad lagu furo ra-iisul wasaare maxamed xuseen Rooble hase ahaatee Rooble maanta waxaa laga filan karaa in uu weerar xoogan ku qaado farmaajiye tiimkiisa dhinaca kale faroole cumar cabdirashiid iyo gaas oo shan qodob ka soo saaray dagaalka boosaaso madaxdii horay xilal ugu soo qabatay maamulka puntland iyo dowladda dhexe ee soomaaliya oo kulan ka yeeshay xaaladda magaalada boosaaso ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo xabadda isla markaasina wax kasta lagu xaliyo wadahadal iyo isfaham xubnaha shirka yeeshay oo kala ahaa ra-iisul wasaarihii hore cumar cabdirashiid cali sharmaarke madaxweynihii hore ee puntland cabdiraxmaan maxamed faroole madaxweynihii hore ee puntland cabdiweli maxamed cali gaas taliyihii hore ee booliiska jeneraal saciid daahir saciid raggaasi shiray ayaa waxa ay soo saareen ilaa shan qodob kow waxaan taageeraynaa go'aankii dowladda puntland ee ah xabad joojin si fursad loo siiyo wadahadallada socda laba si loo xoojiyo wadahadallada nabadeed ee ay ku baaqeen waxgaradka waa in lasoo dhaweeyaa saddex waa in la ilaaliyo dowladda xasiloonida nabadgelyada iyo midnimada shacabka puntland afar waxaan sii wadi doonaa wadahadalka aan la leenahay dhinacyada ay qusayso arrinkani si xal waara looga gaaro khilaafka taagan shan ugu dambayntii waxaan diyaar u nahay in aan tagno puntland si aan uga qayb qaadanno xal u helidda iyo joojinta iska hor imaadka hubaysan si aysan xabad dambe uga dhicin magaalada boosaaso ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay kulankaasi ay yeesheen madaxdii hore dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.